qasho wax garadka madax dhaqameedka gobolka saraare aynabo oo caawa kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka isha aynaba ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada laascaanood iyo sidoo kale garaadada ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyagoona ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka muddooyinka u dambeeyay ka socday magaalada laascaanood isla markaana ay qaataan xabo joojinta ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliland uqaashay wax garadkii madax dhaqameedka gobolka saraar ayaa baaq dheer u diray garaadada ku sugan magaalada laascaanood aragtay halkan caawa u taagan nahay haddaanu nahay wax garadka caynabo culimo cuqaal odayaal halkan caawa waxaan u taagan nahay maaragtay baaq nabadeed inaanu maaragtay oo ah xaaladda magaalada laascaanood ka jirta inaanu baaq nabadeed aanu ka jeedino oo u jeedino madaxweynaha Soomaaliland dowladda iyo beelweynta dhulbahantaba waxaanu leenahay baaqaas waa baaq nabadeed waxaan nagu kaliifay umaanaan iman istus iyo wax kale waxaan nagu kaliifay waxa maalin walba dhacaya ayaanu maaragtay laadkaysan kari weynay arintaas ayaa maaragtay ayaa nagu kaliiftay nabaddu waxa weeye waa nolosha bini'aadamka waad ogtahay adiga madaxweyne ka labaad waxaan farayaa beelweynta dhulbahante haddii ay tahay hoggaamka garaadada iyo 33 odayaasha iyo jamaahiirta iyo culimada iyo qurbajoogta iyo waxgaradka iyo cuqaasha waxaan leeyahay baaqayagaas hadiidi soo gaadho ama baaqayagaas hadiidi soo gaadho oo aad naqashaan waxaan idinka codsanaynaa inay idinla xabada joojisaan xabada la joojiyo oo maaragtay talada lagu soo noqdo oo maaragtay la tashado kan waxaanu ka diraynaa annagoo ah cuqaashii waxgaradkii culimadii ninkarmoodkii degmada caynaba waxaanu halkan ka diraynaa baaq nabadgelyo iyo xabad joojin aan shuruudii ku xidhnayn ayaanu halkan ka jeedinaynaa annagoo ujeedadayada iyo hadafkayaga guud u yahay bisha rabadaan caawa 17-ka lagu jiro in xabada la joojiyo iyo inta ay gaadhayso ka dambaysa 6 Shawaal wada hadal iyo nabadna la isugu yimaado halkan baaq dheer uga diraynaa xukuumadda Soomaaliland inay sidii hore ay ugu dhawaaqi jirtay xabad joojintii ku dhawaaqdo oo ay dib ugu celiso waxaan kaloo halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha dhulbahante garaadadooda ningarmoodkooda cuqaashooda waxgaradkooda culimadooda iyo intii ay dhibayso dhibtaasuba inay arintan nala qaataan xabada la joojiyo oo wada hadal la isugu yimaado ka fursan weyday maadaama aan ku jirno bil cibaado oo rabadaan in dhiig islaam uu sii qubto inaanu sii eegano oo aanu ka aamusno annagu fardalkafaayaha waanu iska ridaynaa waxaanu u soo jeedinaynaa dadkaasu hadduu madho labada noolaada halkaasu bay ku wada noolaanayaan dad meel kale tegaya maaha dad baa isla waa la kala go'aya oo meel baa la kala aadaya war meel la kala aadaya ma jirto dadku waa casabo waa dhaleeyo waa dad isku nool waa dad walaalaha waa dad aan meel la kala tegay wax shuruud ah kumaanu xidhay waxaanu leenahay dowladduna ayaa ku xidhin rubmahanta inay ku xidhin waxa dadka haray ha laga taliyo waxa nool ha laga taliyo wixii dhintay dhintee wixii dhintay dhintee waxa nabada ha laga taliyo dadkana waa dad wada dhashay biyaha ka dhexeeya daaqaa ka dhexeeya ceelkaa ka dhexeeya cawska ka dhexeeya waxaanu leenahay meel ay kala qabanayaana ma jiro shaydaan unbaa waxaan ka adeegay iyo dad shisheeye wax allaale wax la kala sitaa ma jiro uqaashii ay ku hadashay dowladda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leedahay marka hore waa ku salaamayna marka kale waxaanu kaa codsanaynaa awalba waad joojin jirtay oo waa la diidi jiray taas marka aad hadalkayaga maqasho inaad joojiso oo bal hadda tan maantana aad ku daydo jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa sidii aad ugu baaqi jirtay xabad joojinta inaad ugu baaqdo oo ku celceliso oo aad bisha Rabadaan xurmayso oo aad muslimka eegto beesha dhulbahante waxaanu ka codsanaynaa
سيدا سيلاك هداي تاي اسمها بشر دماتك شوشه واتكي دما وعندي وكودي بيو كادبي ماركا هاوشا سوى ينوغو غامر سوى لماذا غوغا وشيخ البلاد بلدو ري محمد سيدا كاري ونوغو غامر يو وحن اوتسي لير يمد غابن يمد ها انت بان كوصل لحبتي لتشوشي وعن هالكن كتشيدين انا باغ نبت جليو وحبت شوشينا وعن وشيدين حكومة سومالي لان ومدحوينو وصر ايو وحنو لانا هاي هالكن دي باكر لعضي دي بتاعد علي واديق ويهي واديق مسلم ويهي وحنو غورتنا كعيسي درس نمدا ايو مقران ساديقان كا ان وحنو كعيسي اسلام نمدا وحنو كالي وهو باغينا لاس عانود idka soo ka dagaalamaysa oo dhulbaantu tii u shafiyay iyo cidi kale kaalmaynaysa dagaalka inaga joojiya qadar hilaac tv ga qaranka somaliland aynaba